kulanti wanaagsan ku soo dhawaada wararkeena akhyaaray qodobadan idin haya waxa kamid ah madaxweynayaashii hore ee Sheekh Shariif Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan Cali Khayre iyo mas'uuliyiin kale ayaa si weyn uga hor yimid arrinta ku saabsan qabuuraha iskuul bulisiyo oo ay dowladda Soomaaliya meydad muddo dheer ku aasnaa iyo kuwo dhawaan lagu aasayba ay halkaas ay ka qufayso waxayna dowladda Soomaaliya ay muddo 10 bari u qabtatay dadka ay helidoodu halkaasi ku duugan yihiin inay kala baxaan dadka ku aasan waxa kamid ah fanaaniintii ay kamid yihiin boqorka codka Maxamed Suleymaan Tube Cabdi Tahliil Warsame saraakiil dowladeed dad magac lahayo dowladda u soo shaqeeyay dad rayida iyo sidoo kale halista laga digayay ee ku saabsan in dadka halkaasi ku duugan ee la soo qofayo ay cudurro halisa ka dhalan karaan sida coronavirus oo dadkii ugu badnaa halkaasi lagu aasay u geeriyooday muxuu yahay dagaalka fila Soomaaliya iyo markaan ka dhax curtay kooxda nabad iyo nolol fariimaha hawada isku marinayaan warbixin baan idinkaga haya waxa kale oo aad maqli doontaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo James Swan kulamada u socda ee markaasi ay dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ay sida kale iyaduna u aragto arrimahaasi wixii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya oo mar kale karkarsan ayaynu dabcan qodobkan ku eegi doonaa muuqaalkan la garay si shargareen uguna soo biira si aad mar walba wararkan iyo xogaheena ula socoto agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Cali Diga ayaa haatan waxa uu qayb ka ahaa waftiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan Oslo oo caasimadda Norway halkaas ayuu uga soo jawaabay kooxda nabad iyo nolol iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo arrimahaasi xaaladda guud ee dalka ka hadlayay dabcan siyaasiyiintii hore iyo madaxdii hore ee Soomaaliya dhamaantoodba waxa ay dowladda federaalka uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu baaqeen in wax walba oo xaaladda dalka ah ay markaasi hadii ka tahay arrimaha siyaasadda iyo tan qabuuraha ku saabsan ba ay yihiin tilaabooyin aan sax ahayn oo ay qaaday dhawaan Sheekh Shariif iyo sidoo kale qayb kamid ah dadkii la soo shaqeeyay mas'uuliyiintii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ugu dhow ayaa ka hor yimid tilaabadaasi oo sheegay in arrinta ay dowladdu go'aansatay ee qabuurahaasi ay tahay wax lala yaabo wax lala fajaco iyo wax ceeb ku ah markaasi Soomaaliya isla markaana aan diiniyan iyo dhaqan ahaanba aan taro kala horay loo arag dowladdu ina iyadoo dhulkii oo dhan banaan yahay meel walba saldhigyo ciidan iyo booliska Soomaaliya ee xeebahaba laga sameyn karo haddana in qabuuro iyo qabriyo ay duugto qofto oo dad Soomaaliyeed halkaasi lagu lugooyo iyadoo dadkuna ay ka cabanayaan ehelada halkaasi dadka ku aasan way leeyihiin dhibaato xun baan haysata marka waxaanu eegaynaa xalay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday Farmaajo oo wuxuu yiri wasiirkaas isagoo ka hadlaya ayaa waxa xaaladda ka taagan qabuuraha iskuul bulisiya iyo amarada ay dowladda Soomaaliya amartay in meydadka halkaasi lagula baxo ayuu waxa uu wasiirku sheegay isagoo jawaabay siyaasiyiin qeeladhaanta ka muujinaya arrintan oo kamid yahay madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu yiri dowladdii hore kuma kicin buu yiri anaa beeninaya inta ay ku kacday ayay bareefad u aaday baa la yiri culimada ayaana ka hor istaagtay oo wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa hadda ka hor isku dayay inuu qabuurahani la dhaho dadka laga faago lagala baxo sida haatan oo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa ku eedeeyay Farmaajo iyo kooxda la shaqeynaysa inay rabaan inay dhulkaasi ay ka dhisaan xilligaas inay rabeen hoteelo balse ay ku fashilmeen maadaama ay wadeen dana gaar ay wateen laakiin wuxuu sheegay isagu haatan qorshe ay wateen inay tahay dan guud oo meeshaas marka laga saaro dadkaasi ay dowladdu ka dhisi doonto saldhig ay degi doonaan ama xira ay degi doonaan ciidamada badda ee Soomaaliya sidoo hadalku u dhigay marka waxa uu leeyahay intaas kadib waxa uu wasiir Jaabac u soo jawaabay afayeenka Farmaajo oo sheegay in warka uu sheegay uu yahay mid aan sad iyo raatoon ahayn calashan afayeen u hadlay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu yiri hadalkani wasiirka gaashaandhigga ee ku saabsan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu damcay inuu xiradaas inuu qabuuraha iskuul bulisiya oo hadda ka hor dabcay inuu dago oo tala ka dhisto waa been buu yiraahdaa oo calaha beeninaysa calashan afayeenkaas Farmaajo u hadlay marka teamkan waxaad moodaa iyaguna inay adkeynayaan Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ah agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada welina afayeen u ah madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda hadda jirta lagu wareejiyay iyadoo oo la dhowrayo dhammaanba dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka dharagsan yihiin buu yiri afayeenka Farmaajo labada madaxweyne midka ay caadada u tahay musuqmaasuqa wayna xasuustaan baa in madaxweyne Farmaajo uu wareejiyay
dhulkii danta guud iyadoo oo la dhowrayo in madaxweynaha hadda xilka haya asagoo aan markaasi sanad joogin oo xafiiska dhaxal wareejiyey inta badan dhulkii danta guud. dad badan waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha iminka ee xasan sheekh maxamuud uu caadadiisa ay tahay ceebtiisana aysan ahayn inuu dhul guud oo dan guuda uu shakhsiyaad siiyo ama iibiyo ama waxay leedahay 4 sano hore ee madaxweynaadkiisa hore ayuu dhul badan oo caasimadda ku yaalo oo dan guud ahaa cagta mariyay. marka waxaan moodaa in khilaafka haata labadaas dhinac isku marinayaan hawada. afayeenka xasan sheekh maxamuud arrintan waa uu dafiray oo wuxuu leeyahay waa been calashan warka la xiriira buu leeyahay in inaga aynu dhulkaasi gadanayno, laakiin wuxuu eedan u jeediyey farmaajo iyo asxaabtii la shaqeynaysay. marka hadalkiisa aan asagana eegno afayeenka xasan sheekh maxamuud oo farmaajo u jawaabay wuxuu ugu horreynba agaasimahaasi ayaa waxa uu yidhi intaasi kadib waxa uu jawaab cabdiraxmaan cabdishakuur sama isagoo horta markuu jawaabay wuxuu yidhi waa tii cabdiraxmaan cabdishakuur dabcan shalay uu yidhi aad dhowr qoraal oo kala duwan uga hadlay arrintaasi ku saabsan qabuurahaasi oo cabdiraxmaan cabdishakuur ka soo horjeestay. marka farmaajo cabdiraxmaan buu u jawaabay isaga oo farmaajo la hadlaya ayaa waxa uu yidhi dabcan waxaanu tilmaamaynaa in laga dhigayo xero ciidan oo loo diyaarinayo ciidanka badda Soomaaliya. dhulka qabuuraha laga rarayo waa halkii ahaan jirtay biri xarunta ciidanka badda ee Soomaaliya, waxayna dowladda hadda hirgelinaysaa dhismaha xarun lagu tababaro ciidamada badda ee Soomaaliya. hadda qaranka baahi weyn ayuu u qabaa inay markaasi la helo ciidan badeed ee Soomaaliyeed. intaasi kadib wuxuu u jawaabay kooxda nabad iyo nolol iyo cabdiraxmaan cabdishakuur wuxuuna sheegay in labadaasi dhinac aanay markaasi u doodi karin shacab, isagoona sheegay inay horay u geysteen dembiyo waaweyn oo ay markaasi ka galeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed. wuxuu yidhi siyaasiga kabahooda ku aasay buu yidhi meydad askar Soomaaliyeed oo xaqdarro ku laayay islamarkaana qabriyadooda ilaa maantana aysan ehelkooda aqoon meesha ay ku yaalaan. miyaa qof dhihi lahaa buu yidhi waxaan aad uga damqanaynaa jirgooyinka markaasi dabcan iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan buu yidhi. ma waxaa xurmada qabuuraha ka hadli kara buu yidhi siyaasiga askari Soomaaliyeed oo nool gacanta u geliyey baa layidhi cadowga maantay baddeena doonaya. halkaas waxaa moodaa inuu ka hadlayo dabcan siyaasiyiin waa qalbi dhagax iyo dad kale uu soo hadal qaadanayo. marka waxaa moodaa inuu aad u arrintiisa hadalkiisa oo dhan inta ugu badan uu ku weerarayo farmaajo. wuxuu yidhi cabdirashiid xashi oo ah agaasimihii hore ee warfaafinta ee madaxtooyada ayaa isaguna mar hore saa idiin sheegnayba arrintaani beediyeen. dhankiisana cabdiraxmaan cabdishakuur wuxuu horay uga hor yimid arrintaani, wuxuuna sheegay in arrintaani ay tahay wax aan horay loo arag oo aan loo maqal oo u baahan in dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ay ka dhiidhiyaan. marka kolley arrinta qabuuraha markaana waa arrin karsan oo siyaasiyiinta mucaaradkuna ay dowladda ku dhaliilayaan, dowladduna ay doonaysa inay isdifaacdo. intaasaan uga soo gudubno qodobkaasi. waxaanu eegaynaa markaana wadahadallada farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo arrimaha ku aadan dalka Soomaaliya ee markaani socda. laba madaxweyne hore ayaa durba toos ula xiriiray ergeyga qaramada midoobeed ee arrimaha Soomaaliya ee James Swan. labada nin ayaa mar wada shaqeeyay. maxamed cabdullaahi farmaajo iyo Sheekh Shariif Axmed ayaa wajahaya markaasi inay weerar ku qaadaan kala duwan in ay markaasi isku kaashanayaan oo dhinaca siyaasadda ah madaxweynaha iminka xasan sheekh maxamuud. markii qaramada midoobeed waa dabcan markii qaramada midoobeed si kumeel gaar ah u soo magacowday danjire James Swan, waxaa durba bilaamatay dood ku saabsan in caalamku ay dareensan yihiin culayska ka soo socda Soomaaliya, halkaasoo haatan ay isku aragti aysan ahayn dabcan mucaaradkii iyo dowladdii oo qoloba meel u socoto. xafiiska qaramada midoobeed ee Soomaaliya waxa uu sheegay in danjire Swan uu kala hadlay farmaajo iyo Sheekh Shariif xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyo sidii loogu midoobi lahaa mudnaanta. laakiin markii indhaha siyaasadda lagu eegay xiriiradan waxay noqdeen ilaa 3 arrimood. waa tan koobaad waa in madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu dhowaan iyadoo oo la diidan yahay uu meel mariyay
afar cutub oo ka mid ah dastuurka Soomaaliya waxaana la ogyahay in madaxweyne xasan inuu qodobadaasi hadda u socday inay markaas yihiin kuwa buuq badan kadibna uu marsaday sidoo kale ka hor danjire iswaan waxaa si dhow ula shaqaynayay mucaaradkii farmaajo ilaa nidaamkaasi la gaaray in cadaadis caalami ah lagu saaro inay ka soo laabtaan dabcan arrimihii muddo kororsiga iyo arrimaha la xiriiray marka iswaan waxaa loo arkaa shakhsi arrimaha Soomaaliya fahansan marxalada kala duwan la soo shaqeeyay haatanna waxa moodaa in farmaajo iyo Sheekh Shariif ay dhinaca caalamka u weecdeen ay leeyihiin dunidu ay markhaati ka noqdo waxaan uu sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud ee aan wanaagsanayn ee lidiga ku ah Soomaalinimadii wadankii amnigii horumarkii wax walbaba ila dagaalanka al-shabaab waxa moodaa marka caalamku inuu haatan go'aansaday in uu gabcaha qabto dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiya Xasan dabcan Sheekh Maxamuud iyadoona arrimo gudaha ee Soomaaliya oo badan ay taagan yihiin dagaal qabaa'ilo al-shabaab oo meel qabsanaya xaaladda doorashada wadanka oo mugdi ku jirto maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka oo si kala fogaanaya iyo arrimo badan baa haatan taagan mar kale ayaynu ka hadli doonaa qodobka ku saabsan kala fogaanshaha ismaamuladii ama maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka go'aanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo halka ay taagan yihiin Puntland iyo sidoo kale guulaha ay ka gaarayso federaalka iyo arrimo la xiriira doorashadii Soomaaliya iyo ayada laftirkeeda buu ka taagan yahay waxyaabo la xiriira mar walba si aan wada soconno muuqaaladeena ula socotiin fadlan lagu soo biiro channelkan subscribe saar muuqaalkana like gare soo dad badan u gaarsiina share gare aad ku mahadsantiin daawashadiina nabadgelyo